تلفزيون الجزيرة يا كلابتة إدو هرو وقفة في شركة دهبشيل جروب كدي مركي شركة وايسو صارت ورسا حافظت أي إدها إسكي قفقيسي لان تعفق عربية تلفزيون الجزيرة يا برنامج وباهية طبية طبان كيبشن وحاكوش رئي إذا ما كردنا شركة دهبشيل لكن تلفزيون يا برنامج كيسي كساري قيبها كسابسا شركة دهبشيل ورسا حافظت شركة وصو صارت سقالية طبان كيبشن أي لقوي لدهبشيل وحيوكو باقسة تلفزيون الجزيرة إنو كان نقضة إدها عن سلي alahayn isla markaana macluumaadkan ka saaray bogga lagu baahiyay kadib warsaxaafadeedkaasi television gal jazeera waxa uu barnaamijka ka saaray bogogiisa qaybaha ku saabsan shirkada dahabshiil shirkada dahabshiil ayaa hore u sheegtay in aanu television ku siin xuquuqda jawaabta intii aanay barnaamijkan baahin taasoo saamix lahayd in laga fogaado eeda aan sal yaraatoona lahayn oo barnaamijka ku jiray kanadana shirkada gudoomiyaha shirkada dahabshiil abdirashid maxamed saciid ayaa sheegay in shirkadu dhiirigelinayso saxaafadda caalamka oo dhan gudoomiyaha shirkada dahabshiil waxa uu mahadceliyay bulshada Soomaalida meel walba oo ay joogaan sida ay taageerada ugu muujiyeen shirkada dahabshiil markay arkeen eedaha isla markaana baraha bulshada uga muujiyeen barbaristaaga shirkada dahabshiil waa maxamed abdiraxmaan star tv hargeysa